بعد السلام أد أيان إديكم هذا علينا يا دمان كسوق يبقلياش برنامج كان سيدو كلنا قراقة ده أذير عبد النجيب محمد حسين أيانو هذا علينا يا يسيدو كلياتو نادي آخر سكيا قرال كيس مع علمري وبرنامج كان قبل قابدي سلها مهاد إيه بكذب دلني يرو عاو وحينو عسو من عبد النجيب عبد النجيب دهان وإنا ير مركز أركتان وينو يمن دونا هذانا موضوع أو ينو وضعي وحكوين يهي ده أديسة إيو أركتي ديسة لبضبا هذانا وحيصوح القامي إنو إدين لو وذاقو فكرة ديسة كجاهدن مركز كدالين يرعهان وإنا دوسة ميسان تاغيرو وإنا دوسة ميسان بربريستاق كل يتنو حادو قوسة مين كريسان قراغو مركز أو بوغ قرأيو وحو قرأي وإن أو فكرة ديسة داد كجارسيو marka si aad u ogaataan inuu yahay Cabdi Najiib qoraa sax ah oo idin la wadaagay aragtidiisa waa inaad qaadan buugiisa waa inaad geysan xaafadihiina waa in buugii la akhriyaa isla markaana la ogaadaa Cabdi Najiib ka saxda ah taa weeyaan muhiimadu marka caawa waa inaad u timaadeen inaad Cabdi Najiib dhir gelisaan anagu kaayagi waan ka soo baxnay laakiin kiini bulsheehan waa inaad qaadataan aad baad u mahadsantihiin dhamaantiinba السلام عليكم ورحمة الله. أما أنت وين ما هاد عليا مرت شرفت ما ضش سويت من قروح تبضة. عبد مشي سوى دوا بالله هاي. هذا إنه جودة قال له إن بوجا قروح تبضة إعاوة إنه هلك أوفر للناس وبندق استيسة. أو إنه فلان غينه سي وح بضة أو جودي سو كتير عين أبيا منه. وهرجين يا إن شاء الله إنه وح بضة فائدة دونتان. بوجا نادي بسند دونتان إن شاء الله. عبد مشي مركوا سوى دوا بالله هاي. عبد المجيد أرتا إن الداء يربعت هاي وحبرشة ذا دوسي قصرة أيات كي جترته فصل كفوم تري أيتها هذا نقص سعون برنامج كينا عبد المجيد سين هرو شجنا وين الداء ير ما دام مركا موضوع أو قرأي إسوا عن مركا أجو عن سلي وكلوينهين مركا عبد المجيد وحن أرن لها موضوع عن فهمك مشكلة ده يمارين تخلافك ما دام موضوع دوي هاي خلاف كولي بعد بوجا كذا هذا الشيء نقوله هاي خلاف كا بلا هذا كمرك الله يعوي يعني دولة إيو محيط ميلو وين عاد محيط عاد كوبا يامسي سبب كدورة موضوع عن قرمون كقول شيء ند موضوع وكقرت الحين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواحد الأحد الفرد السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أما بعد الله سبحانه وتعالى وما هذا سكلا سوكا كان يجوب علميات كان آديات وقيمها بدن marka labaad waxaan u mahad celinayaa naadiga Ismaaciil Mire oo runtii soo qaban gaabiyay hawshan quruxda tabanan oo qayaha leh marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ka soo qayb galayaasho oo wixii ugu muhiimsanaa noloshooda oo laf dhowrta u ahaa oo ha waqtiga inay noo soo hureen aad baan idinku mahad celinayaa dhamaantiinba hadaan u galo su'aashaasi bulsho markaan ka hadlayno bulshadu waa saddex qolo oo markaan ka eegno xagga gareerka ama xagga daade saddexda qolo markaa waxa ku xiran yahay horumarkooda bulsheed iyo magaranaysa jiritaanka bulshada sidoo si ahaan laha idan markaa mowduuc xagga dhamaan ku faafahin doonaaye waxa kamida dhalinyarnimadu waa shidaalka koobaad iyo fakarka koobaad iyo lafdhabarta koobaad ee dhalinyaradu ay ka shidaal qaadato ay bulshadu ka shidaal qaadato anagu ka duulaya kaalintii dhalinyarnimo ee bulshada ayaan go'aansanayna mowduuca aan wax ka qoro فهمك مشكلة دو بلشوين كمسلم كاهي مشاكل في ربضان باهيستا مشاكل كاهيستا اي عدو البابا لنبي لآداء ومشاكل كقاره سي مركا لو فهم مشاكل كاس سي مركا الله حاليا مشاكل كاس وإن لفهمه مشكلة دي سي للفت جيدا تا أنا وكدو ليا أيام حسوقة مشاكل كحلكو دا دقيا سي مركا نبلشوين كو أيسان سلفهم سنين قار كميدا تبضيدنا ما أنت صحيح قال لك وقعتان ومتلية أما كدو لك أنت لأن يرمى بالشدان كل هاي أنا غنى إساء ما دام موضوع بوغا أنت أنا بدي يسجلين بوغا موضوع وكعضة يوي هاي مشكلة يا خلاف سلو ما رين لها يسي مشكلة دلو فهم لها والله بقى رأي أكل دور رنتي لكن واحد ربعين عددك أبي يا مسيد مشكلة يا خلاف واحد كليه خلاف وين لو كلا أركت دوان هذا tan cid ka dhaxeysay cid tan ka dhaxeysa waa inay labada cid is haysaa waxa ay isku hayso waa inay ku kala aragtid wanaato
aragtida duwanaanta labada qof ka dhaxeysa ee midba ta kale ay naqdinayso ayaynu ku magacaabaynaa khilaaf. Mushkiladuna waa cutubka weyn oo khilaafku soo dhexgalaya mushkilada. Mushkiladuna iyadna waa arrin cakiran, isla markaana kaa weecisa ama kaa leexisa qorshihii nololeed ee markaa lahayd. Sidee qorshaha nololeed waxa ka mid ah tusaale ahaan inaad noolaato waa qorshe, inaad noolaato waa qorshe. Qorshaha jira waxba kaa weecin kara. Waxyaabaha kaa weecin kara waxaa ka mid ah xanuun oo kale, inuu xanuun kugu dhaco dhimato. Xanuunka kugu yimi waa mushkilad. Idan markaa mushkiladu waa wax markii aad jadwal u dejisay ama qorshe aad lahayd kaa weeciya ayaa mushkilad la yiraahdaa. Mushkilada hadaba si ay qorshaha kugu filan inaad mushkilada iska leexisa. Cabdimajiidow, mushkilad maxay tahay? Haddaynu eriga mushkilad hoos ugu sii daadagno, waxaa jirta buugga dhexdeeda inaad ku cadaysay mushkiladaha haysta wadamada muslimiinta ah. Marka wadamada muslimiinta ah mushkilada haysataa maxay noqon kartaa? Aruuraya oo saldhig iyo sees iyo bees u ah mushaakilkaas saddexdaa mushkiladood mid baa ugu weyn, labada kalena way soo hoosgelayaan. Ta ugu weyn waxa weeyaan waa baalmarinta sharcigii Eebbe. Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey qur-aan iyo axaadiis, bulshada wuxuu ugu talagalay si ay isugu xukumaan, si ay ugu kala badbaadaan, siday u kala noolaan lahaayeen. Alla markuu sidaa u dejiyey, bulshooyinka muslimka ah ayaabay ugu waaweynaa ee markii koowaad ku dhacay waxay ahaayeen inay baal mareen sharcigii Alle subxaana wa tacaala uu u dejiyey, uguna talagalay si ay isugu xukumaan. Waa tii koowaad. Waa xitaa aayad ba jirta xayndaabka muuminimo ka saaraysa, waa inaad iimaan leedahay xitaa ka saaraysa hadaadan ku dhaqmin kitaabka. Afawla rabbika xataa yuminuuna biha xataa yaxkumuuka laa yuminuuna xataa yaxkumuuka laa yuminuuna. Taa marka hadaad xayndaabka muumina ka baxday, de mashaakilka bulsheed ama mashaakilka nololeed mar walba kugu badanayaan. Idan markaa mashaakilka bulsheed bulshooyinka muslimka waxaa saldhig iyo bees waa baalmarida sharciga ee Alle subxaana wa tacaala inay sharcigiisii baalmareen. Talabaadna waxa weeyaan waa khilaaf iyo kala tag, yana bulshooyinka muslimka kala tageen oo ay wada tashan oo ay isu wada jeedin oo dhexdooda u yimid tafaraaruq. Tafaraaruqana waxa keenaya oo markii xadhigii Alle subxaana wa tacaala u jideeyeen ku wada dhaqmaan ay ka wada leexdeen. Alla muxuu laa wactasimu bixablillaahi walaa tafaraquu, xadhigayga qabsada oo ku dhaqma oo isku xukuma. Haddana waxa la raaciyay walaa tafaraqu, tafaruqaas markaa waxa keenaya waa xadhigii Alloo aad qabsan weydeen. Xadhigii Alloo aad qabsan weydeen ayaa wuxuu keenayaa tafaraaruq. Idan markaa mar walba la maal maro sharciga Eebbe oo laga talaabsado oo si dadban iyo si daahir baan isugu dhaqmi waayay, waxa imanaysa in lagu kala tago. Haddana waxa imanaysa oo ta saddexaad ah faragelin shisheeya oo gaaladii inay soo farageliso masiixkiina u daba fadhiisataani waa mid labadaasi ay keenayaan. Way ta koobaad ay tahay baalmarinta sharciga Eebbe, talabaadna ay tahay markaad iskhilaafteen oo aad kala tagteen muslimiintii, saddexaadna markaas imanaysa oo inaad magaranaysa ay gaala masiirkiina idiin taliso, markaas imanaysa oo aad u daba fadhiisataan oo faragelin shisheeya inuu soo kala dhexgaro oo la isku kiintiro. Saddexda bay ku soo aroorayaan mushaakilka bulsheed ee muslimka ay haysta. Aan deegaankeenan waxaa ka jira khilaafyo badan, khilaafyoyinka way soo noqnoqdaan. Hadda deegaankeenna waa la warhayaayo dhibaatooyin badan ama dilal iyo fashilaadyo badan baa ka jira. Anihii aan jirin dad xaliya, dhalinyar ahaan maxaa kaga haboon? Caqabado kugu yimi waaweyn ma jirtaa markaad buugga qortay? Waxa caqabo kugu yimi maadaama qoraalana baan rabnay inaan qorno? Waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ah, badanaa markii qofku wax qorayo ama qoran yahay haddaa yaraado dadku waxay ku saleeyaan da'diisa. Oo maanta buugga caawa cadna jidina horkeenay dad waxay leeyihiin inuu da'diisu intaasay tahay suu buuggaas wax badan ugu soo joogay. Marka su'aashan ku weydiinayaa waxay tahay dadka inaad u kala cadaysid buugga marka la qorayo. Dad baa jira markay 40 gaaraan uu ka caqli badan yahay ama ka fakar badan yahay, ilmo yaroo jira 10 sano, bal maxaad u kala saarin lahayd u kala cadayn lahayd dadka aaminsan in weynaan iyo fakar weynaan wax lagu qoro iyo in wax curis ahaan iyo hal abuurnimo qofkii ka guuxaysa wax lagu qoro? Qoraagu wuxuu ka haboon yahay isagoo daawan inuu wax qoro, si qofkii dhalinyarada hadduu wax qoro labadaas kale ku haboon tahay inaad isagoo kala saartan. Shaqal qoraalka qoraaga ciwaanada uu ka kooban yahay ciwaanka buugga waxaa ku jirtay fahanka mushkiladda, de adduunkuna
hal mushkilad mooda haysato meel kasta mushkilad baa iska haysata u gaara marka buuga marka la raaco ma wada in hal ma wada noqonayaan mushkilad aan xalleen xalintan aad qortay aad ku qortay buugaaga mushkiladaha ka wada jira adduunka mise mushkilad gaar ah diirada saartay marka tiri saaha loo xaliyo su'aashaas aan ku idin.